isbaheysiga siyaasadeed ee rajo iyo macadka higsi ayaa magaalada Nairobi waxa ay ku qabteen dood ku saabsan doorashooyinka ay wajahayaan dowlad goboleedada Soomaaliya iyo doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karayaan. Warkan waxa ay noo eegaysaa Qadra Xasan Noor. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyay macadka Higsi waxaana ka qayb galay musharaxiin madaxweyne iyo qaybaha bulshada oo isugu jiraan haween dhalinyaro, culimo iyo ganacsato. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay doorashooyinka ka dhici doona dowlad goboleedyada qaar bilaha soo socdo iyo doorka ugu bannaan dhalinyarada. Arrintan ka sokow waxaa kale oo si guud looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan federaalka Soomaaliya ee aan saldhigin, iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay door muuqdo uga yeelan karaan siyaasadda Soomaaliya. Kulankan waxaa marti ku ahaa oo su'aalo lagu weydiinayay Dr. Cabdicasiis Takar oo ka mid ah madaxda sare ee isbahaysiga siyaasadeedka Rajo. Qaar ka mid ah dadka ka qayb galay kulankan oo aan wareysanay waxayna sheegeen in kulamada noocan ah ay sahlayaan in bulshada Soomaaliyeed ay helaan baraarujin siyaasadeed oo sax ah. Kulankii Higsi ay noo qabatay oo ahaa doorka ee dhalinyarada ay ka ciyaari karaan doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedyada oo aan u aragno wax oo muhiim ah. Maxaa yeelay aniga ka muna dirshe waxaan usoo ahaa goobjoog wixii dhacay iyo doorashooyinkii dhacay iyo habkii ay ku dhaceen waxaa ahayd wax aad u xun oo aad u fool xun oo islaamnimada iyo ibni aadannimada iyo soomaalinimada aad uga baxsan. Dr. Cabdicasiis Takar iyo Dr. Bursaliid oo lafdhabar u ah barnaamijkan la isku weydaarsanayay marxaladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaxalgalka fadhiyada noocan ah. Ma aha markii ugu horreysay oo macadka Higsi madashiisa ay qabatay dooda noocan ah. Waxaa marti noo ahaa Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ah madaxda sarsare mid ka mid ah ee isbahaysiga Rajo, anigana aan gardaadinayo xiriirinayay. Waxyaaba badan oo muhiim ah laga hadlay doodi maantay ay soo qabanqaabiyeen Higsi oo la igu casumay anigoo matala isbahaysiga midaynta iyo rajo socdinta Soomaaliya Rajo. Waxay ahayd doodihii aan ka qayb galay kuwa ugu fiicnaa, midda ugu fiicnaa sida runta, maxaa yeelay tiro aad u badan oo dadahoo Soomaaliya oo xilkasa oo siyaasiyiin iyo aqoonyahan iyo dhalinyaro badan leh ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana ka garan kartaa inay arrintu xiiso lahayd. Dhowr saacadood ayaa la fadhiyey weli iyadoo waqtigii uu nagu yaraaday. Dhalinyarada waxaa ka muuqatay qiiro. Ani kulley intii karaankayga ah waxba ma reeban, waxaan garanayo ama aan ogahay maba naqan anagayna wax maldahnoon been sheegno. Marka wax walba sida noogu muuqato ayaan u sheegnay. Macadka cilmi baarista ee Higsi ayaa madasha ka ballan qaaday in bilaha soo socda uu qaban doono kulamo kale oo noocan oo kale ah. Qadro Xasan Nuur, RTN, Nairobi.